walaa aqbalay ergadii laakiin filimaayo in muuse wax garowshii ka imanayaan filimaayo arrintaa maanta waabay lagu qabtay kuwa hore xidhina saaka salaadii loola guday ma dheera wuxuun bay u tahay dadkun bay diiranaysaa mudaharaadka iyaguna wuu soconaya mana joogsan doono xildhibaan cabdixakiin huguur oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ayaa xaqiijiyey xadhigga maxamed yuusuf waabey oo ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga wadani oo maanta ciidamada ammaanku ay ku xidheen magaalada hargeysa siduu u xaqiijiyey warbaahinta xildhibaan cabdixakiin huguur ayaa sidoo kale ka hadlay ergada dhexdhexaadinaysa xukuumadda somalilan iyo xisbiyada mucaaradka haddaan si kooban uga hadlo wixii dhacay shalayto iyo maanta xaaladdu halka ay marayso runtii shalayto waxaan ka mid ahaa dadkii u baxay waddada dheer maray ee la socday guddoomiyaasha xisbiga iyo musharaxa ee khayriyada gaadhay runtii meesha waxaa ka dhacay wax aada loola yaabo oo aan dowladda laga filahayn waxaa ka dhacay dadku way socdeen dadkii meesha marayay baan ka mid ahaa wax dhibaata ah iyo wax dhagax tuura iyo wax caya midnaba may jirin dadkaas socodkooda si amniga bay u socdeen waxay ku gaadheen khayriyada marka khayriyada ku gaadheen khayriyada ay istaageen waxa ay raggu u qaybsameen bilayska ahay meeshaa taagnaa rag macnaa degenaanshiyo arrinta ku waday oo dadka bilayska mar walba iyo dadka kale dhexdhexaadinaya oo kala celinaya iyo qaar aada la yaabaysa sida ay u dhaqmayeen foolxumadeeda waxaa tusaale kuugu filan gaashaanla sare oo qof dumara laadaya macnaa ninkaasi darajadiina wuu ceebeeyey mas-uuliyaddii bilaysku hayeyna wuu ceebeeyey oo tusaale dadka intaas ugu filan macnaa may u qalmahaynin inuu nin gaashaanla sareeyey uu beerka ka laado qof dumarah oo jilicsan oo aada u liideed dumar macnaa de aan ahayn qof adagoo ninaho wax iska celinayaan ahayn inuu laadaa waxay ku ahayd nusqaan aada u liidataa waxaanan leenahay arrintaasi arrin la eegan karo lana aqbali kara maaha runtii warkiisa anigu horaan u hayay inuu u dhaqmo si ka baxsan uu aaminsan yahay inuu adeerkii dowladda leeyahay adeerkiisa inuu difaacayo uu u muuqdo waan arkayey runtii tusaalena waxay ugu filan wixii shalayta dhacay waxaan leeyahay caynkaas hadday ku dhaqayso waxaad dambayn doontaa hooyo hoostay geli in badan baan usoo taagnaa anugu dowladdii halkan siyaad bare markii waddanka slmt ay soo gashay anu raggii slmt markaa dibadda kiima maan ahayn raggii markii dambe raacay baan ka mid ahaa waxaa ka dhacday hooyo hoostays geli nin kasta oo maanta khalad ku dhaqma ama khalad sameeya wuxuunbaa u dambayn doontaa hooyo hoostay geli anaa hubataa ninkii carara mooye kii kale qaarada xumiin bay arbiirkooyinka ugu baqdi doonaa sidii maxamed xaashi diiliye gaan ninkii la odhan jiray waxaan halkan doonaya inaan kaga hadlo guddoomiyaha xisbiga maxamed xaaji yuusuf waabeye ninka la yidhaahdo oo halkan laga qabtay maamuus iyo ramaas dhexdooda waxay taasi u muuqataa horena raggii horena waa la xidhxidhay oo ay ka mid yihiin cukisiyo anugu waan la taagnaa cukisiyo foodba markii meesha la qabanayay waan taagnaa goobjoog baan ahaa sida loo dhaqmina suxun bay ahayd oo fool xun inuu wasiiraba halkaa guntiga la qabtay waxaan ku leeyahay maanta adiga wasiirka ee maxamed kaayina iyo madaxweynahaba beri ka maalin baa guntiga lagu qaban doonaa surwaalkaaga guntigiisa lagu qaban doonaa haddaad maanta saasoo kale u dhaqanto waabeeye waxaa lagu qabtay sharci darro arrintaa wuxuun baan u arkaa berigii waddanka ay faqasduina haysatay ayaa waxaa la odhan jiray wargaani waa diiriye daaya dadku inoo diiriya dadkuino xidhaya arrintaa maanta waabay lagu qabtay kuwa hore xidhina saaka salaadii loola guday ma dheera wuxuun bay u tahay dadkun bay diiranaysaa mudaharaadka iyaguna wuu soconaya mana joogsan doono maxamed kaahinna xaqumale inuu yidhaahdo mudaharaadku u joogsanaya waxay ka dhigantay anoo yidhahdo maxamed kaahin maaha wasiir miyay suurageli kartaa dastuurkaa siiyey isagana dastuurkaa siiyey wixii dastuurka anigay siiyey waan kaa qaadaya wixii aniga uu siiyey inay ka qaadi kar maysid wax suuragala maaha wax la aqbalayana maaha arrintaa waabay lagu qabtay iyo kuwa hore xidhxidhana waa sharci darro waana khalad waxaysu soo dhaweyna iyo wax waanwaana midnaba uma eka mudaharaadkuna wuu socon doonaa waxa ay codsatay niman erge ah runtii niman erge ah oo isxilqaamay khayr allahas iyo u ducaynaynaa inay waddanku dee inuu hagaago inuu wanaagsanaada jecel ayaa erge ahaan ugu yimi xisbiyada iyagoo aan filaya inaanay gaadhin madaxweynaha ergadii xisbiyadu way aqbaleen ergadiid waa la diid erge in la diida waa khalad inay wax inoo wanaagsanaadaana wax wanaagsan waa la aqbalay ergadii laakiin fili maayo in muuse wax garowshii ka imanayaan fili maayo waxaan leeyahay madaxweyne maanta arrintaasi intee leeg bay kuusii socon kartaa inaad khasab iyo caburin iyo xabad caaradeed aad wax ku haysataa intee leeg bay kuusi cimrigaagu waa mise jir waa maalintaad dhinac igaala hadlaysa waxaad leeday maadigoo 80 jir baad caynka yeesha maadigoo 80 jir adigoo 80 jira maanta intee leeg bay ku wadi kartaa dadkaaga ha u tabcin in la yidhaahdo qabta iyo hooyay hoostii geliyeen cararaan dhibaato ay ku noqoto ha u tabcin baan ku leeyahaye ka waanto halkaa adag ayaa taagan tahay xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa